digniinaha laga soo saarayo inuu sii balaarto khilaafka u dhaxeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa is soo taraya iyada oo laga digayo inuu saameyn xoogan ku yeesho khilaafkooda xasiloonida waddanka ammaanka iyo guud ahaanba arrimaha doorashooyinka dalka maadaama waqtigani dalku u galayo doorashooyinka falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa ka digaya in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday uu waddanka u horseedo qalqal amni iyo mid siyaasadeed uuna dib u bilaabo in uu faragelin ku sameeyo wareejintii hoggaanka ammaanka iyo guud ahaanba hogaaminta doorashooyinka dalka. Waa kan falanqeeye Xirsi Daahir Iimaan oo ka hadlaya fashilkii ku yimid wadahadalladii u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo. sidaan ogeyn kowdii May ahayd markii madaxweynuhu ku wareejiyey awoodda ra'iisul wasaaraha shaqada socota ee dalka, hadday tahay amniga, hadday tahay doorashada, hadday tahay xilgaarsiinta ee dowladda cusub in la gaarsiiyo shaqada uu yaalla la sii wado, waxaa soo dhan ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada mas-uulka horeysaru uu hogaamiyu yahay. Madaxweynaha kowdii May uma dhamaatay, wuxuu ka dambeeyey abaabulkiisa iyo lobbykiisa dib u doorashada iyo musharaxnimadiisa iyo barnaamijyadaas uu ku mashquulsana ku mashquulna haya dalka iyo dadkana wax mas-uuliyadu kama saarayn wixii kowda May ka dambeeyey. Nidaamkuna sidaas uu dhigayaa ra'iisul wasaaraha ayaa awooddaas kaley ku wareegta, xisaabtaasna isagaa lagula xisaabtamayaa wixii halaaba oo dalka iyo dadka yacni ka halaaba oo ama nidaamkii dowliga ahayo ka luma ama doorashadii ka halaaba ama amnigii, wax kasta ra'iisul wasaarahay hor yaalli mas-uuliyadda asagay hor taallaa baarlamaanka hortiisay ahayd ummadda soomaaliyeed oo dhamaa wada dhegeysanaysay maamul goboleedyada hadday tahay aday bulshada soomaaliyeed tahay beesha caalamkaaba beesha lixaad cid walba sidaasay u ogeeday maaragtay ula socotay shaqadaas wixii markaas ka dambeeyana xisaabta iyo la socodka iyo mas-uuliyadda ra'iisul wasaaraha laga rabaa. madaxweynaha waxba ugama jiraan arrintaas meesha caalamka markaasi ka ahayd. haddii wixii lagu heshiiyey uu baal maro wixii xasrada iyo wixii dhibo yimaada imaada mas-uuliyaddeeda madaxweynaha qaaday. haddaba haddii uu sii socdo khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble iyo madaxweyne farmaajo wadahadalladan ay ahadaan kuwo guul daraysta, maxaa imaan kara? waa kana mar kale Xirsi Daahir Iimaan. way imaanay xasradu way imaanaysaa. ra'iisul wasaaruhuna qayici maayo mas-uuliyadda uu la wareegay, waa inuu mas-uuliyaddii uu la wareegay ilaaliyo isagaa laga rabaa. haddii ay tahay iteeg inuu wadahadal iyo issamcin ku ilaaliyo, haddii la waayo issamcin iyo wadahadal lagu maadatay arrintii mas-uuliyaddiisa uu ku guto ay u suurtagali weyso inuu awood adeegsado ka furfamayso haddii mas-uuliyadda meel cilaa ugu watagi karo dad oo carqaladaynaya mas-uuliyaddana maaragtay kuma inuu ku dhowrtaho nidaam ma ahan. isagaa lagula xisaabtamayaa xeel iyo xoog wixii uu ku socodsiiyaba isagaa laga rabaa shaqadii loo idmaday inuu qabto. ilaahay dadaallo ay sameeyeen madaxda maamulada galmudug iyo koonfur galbeed ayaa sababay inay soor fadhiistaan madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, inkastoo ay fashil ku soo dhammaadeen kulamadaasi, waxaana jira walaaciyo xooggan oo laga muujinayo in khilaafkooda uu noqdo mid sii jiitima, dib u dhacyana ku keena doorashooyinka waddanka dalkana ay u horseedaan khilaaf, isqabsi siyaasadeed, tafaraaruq amni, taasi oo dhaawaca ku noqon doonta siyaasadda Soomaaliya oo 20-kii sano ee lasoo dhaafay ahayd qori isku dhiib. waa mahadsantahay shukri. wadahadallada waxay soo bilowdeen shalay barqadii waxayna ahaayeen is-arag toos ah oo u dhexeeyey madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble. is-aragga waxaa ka horreeyey oo kala dabqaadis ay habeen hore ilaa iyo shalay ay wadeen madaxda waa habeen hore iyo maalinkii ka horreeyey ay wadeen madaxda koonfur galbeed iyo galmudug oo iyagu muqdisho u yimid xalinta khilaafka sii xoogeysanaya ee laga cabsi qabay inuu gacan ka hadal sababo kaas u dhexeeyey madaxweynaha xilkiisu dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble. u dhexaynta labada dhinac kadib waxa ay suurto geliyeen inay is arkaan labada dhinac oo ay kala hogaaminayeen ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo sidoo kale madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. shirka oo si guud markii hore u dhex maray dhinacyada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, marka laga reebo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaa shirka fadhiyey wasiirka oo waxbarashada xukuumadda Soomaaliya cabdullaahi carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta cabdiraxmaan alcadaala oo si dhow xiriir ula leh ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ama ka mid ah wasiirada ku dhow ra'iisul wasaaraha
inta badana lagu arko madalada iyo goobaha uu ra-iisul wasaaruhu tago. Shirka oo markii hore ku bilowday qaab isfahan ah, mararka qaarna ay soo baxayeen in qodobada qaar la isaga soo dhawaada, ayaa mararkii dambe la gaaray in warbixin laga qoro shirka, waxyaabihii laga wada hadlay, waxyaabihii ay noqotay in laga heshiiyo kuwa u baahan in guddi loo saaro dib loo isugu soo laabto, waxaa adkaatay habka loo dhigayo qoraalkaas, waxaana ay mar kale dib ugu noqotay arrinta meesheeda. Inkastoo inta uu shirku socday shalay gelinkii dambe uu madaxweyne farmaajo dalbada shir u gaara isaga iyo ra-iisul wasaaraha, mar dambe markay ismari waayeen waxaa ku biiray dhinacyadii shirka ka baxay ee madaxweynaha dowlad goboleedyada koonfur galbeed iyo galmudug iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiirka waxbarashada. Labada qodob ayaa wararku waxay sheegayaan la isku mari waayey adkaaday fulintooda inay tahay kiiska ikraan tahliil iyo habka maxkamadda ay u wajahaysay sida cadaaladda loogu raadinayo. waxaa kiiska ikraan tahliil la isku gartay in loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo amniga sida wararku ay sheegayaan, iyadoo uu madaxweynuhu sheegay in kiiskaas ay doonayso filla Soomaaliya iyo sidoo kale iyo taliska nisaba inay loo daayo hay-adda iyo sidoo kale iyo ehelada oo iyagu ay ka wada hadlaan. Sidoo kale waxaa doodu dhinac kale ka furantay markii filla Soomaaliya ay soo jeedisay in la kala saaro amniga doorashooyinka iyo amniga guud ee waddanka, oo filla Soomaaliya ay sheegtay in amniga guud ee waddanka uu mas-uul ka ahaanayo madaxweynaha muddo xiliiskiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaruhuna waxa uu haysto ay tahay amniga doorashooyinka, sidaasna uu ku howlgalo xeendaabka amni eesan uu ka bixi karina ay noqoto amni wixii la xiriira arrimaha doorashooyinka. marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu diiday inuu arintaas qaato sababtoo ah waxay meesha ka saareysaa amniga doorashooyinka haddii la dhaho in uu saameyn ku yeesho ama uu wax ka galo arinta kiiska ikraan daliil oo dabcan ka baxsan amni doorasho uu noqonayo markaas amni guud oo ka mid ah dhacdooyinka waddanka ka dhaca. marka si arintaas ra-iisul wasaaruhu uusan gacantiisa uga bixin waxa uu gabi ahaanba ka hor yimid arintaasi, waxayna taasi ay keentay in ay xaaladdu sii adkayso. waxaa sidoo kale qodobada la isku mari waayey ay noqotay habka magacaabista agaasinka hay-adda nabadsugidda oo uu madaxweynuhu soo jeediyey in dib loogu laabto, isbeddelkana uu si walba uusan fahad ku soo laabanayn laakiin isagu magacaabis sameynayo. ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo istaagay magacaabista Bashiir Goobe siday iiga soo baxday ayay ahaanaysaa isbeddelna ma jirto. waxyaabihii la isku fahmay waxaa ka mid ahaa magacaabista wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markii hore isjiitan uu ka bilowday, hase ahaatee markii dambe uu madaxweyne Farmaajo kasoo dabcay oo uu magacaabistiisa meeshaasi lagu dhameeyey. laakiin qodobada ugu weyn ee la isku hayo waxay tahay amniga guud ee waddanka, cidda maamuleysa, ra-iisul wasaaraha mise madaxweynaha, iyo kiiska ikraan tahliil. dabcan kiiska ikraan tahliil iyo amniga guud waa iswataan. dhinaca kale amniga guud waxa uu kasoo gelayaa cidda awoodda u yeelanaysa markaas hay-adaha amniga la macaamilkooda iyo magacaabistooda. madaxda koonfur galbeed iyo galmudug waxay u muuqatay in xaaladdu ay arrintan wax ka tari waayeen ama wax ka qaban waayeen, laakiin rajo badanaa jirto in mar kale dhinacyadu ay dib isugu soo laabtaan, iyadoo la rajaynayo in dhinac kastaba uu ka dabco qodobada ilaa iyo hadda la isku mari waayey ah in kiiska ikraan tahliil habka ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in loo wajaho aanay filla Soomaaliya doonin, iyo in amniga guud ee waddanka la hoos geeyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo magacaabista hay-adda NISA hoggaankeeda ama laamaha amniga si guud.